halkani waa wadani news. Wallahi waa maashinta walaal Haaroon oo aniga waxaan ila tahay runtii waa dhigaystay gudaha madaxweynaha. Runtii wuxuu ahaa hadal aad u habboon oo wanaagsan waqtigii la yimid. Maadaama aad wadanku ay sharaxay dowladda cusub oo hadda istijaal cusub loo jeestay, lagana raadiyo dowladda tan inay maaragtay arrimahaas amniga dowladda ugu muhiimsan qow oga labay saddexaysis. Marka madaxweynaha si fiican buu uga hadlay, si fiican buu runtii u dhigay, wuxuuna caddeeyey siyaasadda dowladda ay ku wajihi doonto ururada tan wadanka ka dagaalama inay tahay siyaasad ka duwan siyaasadii horey uu jiray runtii oo ay ahayd in xag ciidan keliya wax lagu xalliyo. runtii marka qosho waxaas leeyahay dhammaystiran buu ahaa. Waagasa marka intaynaan ka hadlin barnaamijka uu soo bandhigay iyo sida uu doonayo Al-Shabaab in uula macaamilo, ma la isku wada raacsan yahay in hadda ka hor qaabkii Shabaab lagula dagaalamayay inuu guul daraystay? Wallaahi aniga say waxay leeyahay ila tahay aan isleeyahay Haaroon waa wuu guul daraystaa isleeyahay. Sababta aan uleeyahay wuu guul daraystay waxa weeye, manaa sidii la filayay completely ma guul daraystay, laakiin sidii la filayay lagama helin sababta natiijada soo baxday iyo dagaalkii muddada uu socday 15 sano iyo diyaaradaani ka jirtaa. Runtii marka 15 waqtigu aad buu ugu badan yahay in 15 maanta kadib laga hadlo inaan shacab xoog leedahay gobola haysta gobola aan laga xoreen khatar wali dalka ay dadka ay ku tahay. Marka arrintaasi fakarkaasi waxa weeye ma mira dhalay runtii, ma ahayn fakar mira dhalay oo ah muddo badan lagu sii socon karo. Waa gartay marka istraatiijiyada uu hadda isagu soo bandhigay waxa weeyaan inuu ku waajaho 3 siyaabood: mid military, mid dhinaca fikirka iyo ideolojiyada, iyo mid dhinaca dhaqaalaha. Bal sharax. Waay hay fakarkaana runtii waxay la tahay aniga boosti Haaroon waxaan umaleynayaa inaan ka hadlay 2017 saatan kale dood inaan uga hadlay markii dacay soo baxday iyo Al-Shabaab iyo sida lagu wajihi qabo. Aad baan u faraxsanahay madaxweynaha qaranka maantay inuu fakarkii fakar maaragtay uu qayb ka yahay runtii uu keenay. Waxa Soomaaliya ka socdaa waxay ahayd in lagu wajaho si military keliya ama xaalad military keliya in Al-Shabaab lagu wajaho. Sidaa darteed iyadoo aysan dhammaystirin awoodaha military kuxeedu ay meesha ku jirto ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada kale oo Afrikaanka ee walaalaha meesha Afrikaanka AMISOM tahay hadda globally ay la dagaalami jireen, waxaa moodaa guusha laga filayay inaysan gaarin. Al-Shabaab aan la defeat karayn, Al-Shabaab aan la jibin, khatar ayna ku tahay amniga qaranka runtii ay ku tahay. Marka waxaa lagu daray qodobo kale oo ay ka mid tahay in barnaamijkani uu yahay ideology ama fakar la xambaarsan yahay fakar u qayin. Waxaan anigu qabaa Haaroon dagaalka xabadda xalka la rabay samaynaya gaarin, sababtu waxay tahay Al-Shabaab Soomaali ma dibilaynaysaa. Waxaa la rabay fakar ku jira iyagana waa laynayaa mustaqbalkii Soomaali dayas Soomaaliya baa xaqii xaqba lagu laynaya layn baa socda xal maaha marka layn. Anigu waxaan qabaa ninka duurka ku jira Al-Shabaabka wiilka yartaa la qalday ama dadka wax tabanaya oo duurka ku jira inay helaanina fursad wax looga dhaadhicin karo inay kasoo baxaan. Wiilkaasi waa la qafilay, ideology buu ku dagaalamay, isagoo maal kama yaa waxaaba inuusan u dagaalamay, inuusan maaragtay qabiil u dagaalamayn. Waxa uu ku dagaalamay waa fakar laga buuxiyey oo lagu qafilay maskaxdiisa. Waxay u baahan tahay marka in la abuuro techniques iyo hab dadka lagu gaarsiinayo oo ay tahay waxa ay ku jiraan inuu yahay wax khaldan, si marka comprehensive ama ballaaran oo dhammaystiran baa waxaa rabaa in loo wajaho oo ay tahay hukun ama qayb xabad oo kale ama military oo kale iyaduna dhan socoto kana ballaaran in maaragtay lagu wajaho. Waan aaminsanahay in badan oo ka mid ahi inay maaragtay ay dib ugu soo noqon doonaan. Aniga practically barnaamijkan campaignkan waxaanu bilownay Haaroon Bhutan State 2017 bilow, runtii markii gobolladaasi inama kusoo galeen oo dagaalka badan ay ku hayeen, waxaa la bilaabay in campaign la bilaabo awareness oo dab ah oo ay community ama dadka aqoonta u leh, maadaama waxaan ay diin ku salaysan tahay ayuu sheeganaya. Inta islaamkana hadii ay tahay Soomaaliya dintooda ay haystaan in lagu wajaho barnaamijka waa ku guuleysanay in badan oo ka mid ah baaba lagaga soo saaray maantana bashooda qayb ka ah. Marka hukunka labaad aad u xoojinayo hukunka weye oo kale oo madaxweynuhu sheegay waa xagga dhaqaalaha la midka ama waqtigeeda xataa dadka ay noqon doonto
in hadhowdi la gaaro heer la wada xalli oo aniga ka dhigi maayo mustaxiil lama wada xalli balse waxay tahay shalayba kuwii hogaamiyaha ahaa ee ku jiray ee dagaaladay baa maantay waxa dhanka dowladda jira bulshadii ugu soo noqday qofka haddii uu ku qanco ama uu gaaro diyaar u noqdo inuu hadlaahay anigu waxaan aaminsanahay ma hadli kartid lama dhihi karo xaq bay tahay in la hadlo meesha aynu u soconno ujeedada aynu u soconno waxa weeye in soomaaliya la badbaadiyo oo khatartaan ay doola jigaa dagaalka ah inaan xabaddu laynayso inaan qaranku laynayso inaan dadi soo qabto maxkamadaha ciidamadu la saaraya in bulshadii la badbaadiyo ummaddii ay badbaada ujeedada aniga igu muhiimsan taa weye waaye su-aasha laakiin laisweydiinay waxa weeyaan qorshahani sidee buu ku hirgeli karaa runtii qorshahan wuxuu baahan yahay aroora waa anigu saan aaminsanahay qorshahan waa dhaqaajin ka waa la dhaqaajin karaa qorshahaas wuxuu baahan istraatiijiyada ay kolley dowladda ay qaadadoodi ku xiran tahay laakiin si dhammaystiran oo wada jir ah in barnaamijkaani maaragtay oo loo feliyo u baahan yahay waagoo hore wacyigelinta iyo maaragtay digitalizationka waxaa la yidhaahdo way socon jireen laakiin awood iyo nafaas iyo quwad ma aysan lahayn marka wuxuu baahan yahay waa arrin qaran waa arrin nationala waxay u baahan tahay in siyaasadaasi madaxweynuhu ku maadsanya ku dhawaaqay in la gadoho soomaaliya dhammaan dadka ay ka wada qayb qaataan oo maamulada gobollada xataa siyaasadaasi ay siyaasad qaran ay noqoto oo si guud loo qaato qorshahana la dejiyo way fududahay magatechnicalka iyo farsamada kolley adee farsamayaqaaniin baa loo saari doonaa ee qaabka u noqon doonto waqtigeedun baa laga hadli karaa lakiin muhiimadda waxa weeye siyaasadani inay hadda igu muuqato kolley intaa aqoonteyda ah oo khibraddeeda inay gadmi karto ayna muhiim tahay madaxweynuhu qorshaha ku dhawaaqay inay soomaalida mas-uuliyiinta oo dhan heer gobol iyo heer qaranba iyo heer stateba ay ku wada shaqeeyaan kana qayb qaataan waagaaga dhegaystayaala kaasina wuxuu ahaa jenaraal cabdi xasan xuseen cabdiyare taliyihii hore nabad sugidda iyo weliba booliska maamul goboleedka puntland oo uu warramayey haaruun macruuf